weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii hargalka oo si toosan kaga imaanaya RTN studio magaalada Nairobi. Markaana waxaan idin geynayaa deegaanka Wajir oo ka tirsan waqooyi bari ee maamulka Wajir ee dalka Kenya. Haddaba qaar ka mid ah haweenka ismaamulka Wajir ayaa dhaliyay diiwaangelinta la xiriirta qaadashada waxa loo yaqaano huduma number, kaasi oo diiwaangelintiisu ay si rasmi ah uga socoto dhammaan ismaamulka goboleedyada dalka Kenya. Qaar ka mid ah haweenka ayaa aad u dhaliilay qaabka loo sameynayo diiwaangelintaasi, waxaana ay yiraahdeen hadaladoodina ka mid ahaa sidatan. Wallaahi namiska horta wareer badanaa ka jira, maxaa yeelay annagii oo dadkii akhristay aan bogoli fahansanayn waxay macneeda tahay. Waxaa jirtay in iskuullada laga bilaabay namis, oo ilaa maanta ilmaha qaar aan weli la diiwaangelinin. Marka wixii caqabado badan ay leeyihiin, macnaheedana shicibka ma fahansada bulshada. Ugu horreynta horta waxaa waa in bulshada la fahansiiyo, khaas ahaan bulshada Soomaalida oo maaragtay af Ingiriiska aan ku bandeen oo xoolo dhaqatada ah, namis waxay yihiin ma fahansana. Horta waxaa dowladda la gudboonaan lahayd hawsha ugu horreysa oo sameysa inay dadka fahansiisa, maadaama kuwii magaalada ay fahansaneen kuwa baadiyo joogana oo reemiyiga xoolo dhaqatadana xaggayba ka sii jiraan. Marka waxaan caqabada kale oo saaranna waxaa weeyaan, annaga mar walba waxaan ka cabannaa ID card. Waxaa la isku diiwaangelinayaan waa ID card soo maaha, maadaama ID card bulshada Soomaali ay haysanin, neemiska dad badanaa ka maqnaan doono. Marka dowladda waxaan u sheegaa inay dadka wacyigelin ku sameysa oo civic education suubisa through the chiefs, through the sub chiefs, through the women leaders at the grassroot oo wardska joogaan, oo dadka laga fahansiiyo neemiska macnaheeda waxaa waaye. Because hawshii ku bilaaban waxay dhahaa iskuullah, aniga wiilkayga ah oo iskuul stand 8 sameeyey oona maalinta iideed aan register garayna, ilaa maalintu foomun galay aan neemis daba soconay oo hirgeli weysay. Marka maadaama cunug oo hadda 13-14 jira, neemiskiis uu hirgeli weeyey, bulshadana waa ka sii daran tahay. Marka dowladda hasu sensitization ay ku fakanin waxaan, maxaa yeelay wixii cusuunba waxay qabaan advantage disadvantage. Annaga waxaan rabnaa in la fahansiiyo neemiska intee loo wadaa, maxaa macnaheeda ah, maxaa faa'iido inoo yeelaysaa. Intaasaan rabnaa inaan dowladda noo sheegto. Iska arrintaasayto dadka badi way ku hurdaan, waayo ma fahansanin annaga. Aniga hadaan fahansanay midka geela la jira oo jooga mashiinaani grassrootka jooga ma fahansana. Nin geel la jira dhahay niis ma wuxuu kaga garanaya? Soo waxaa la wixii waxaa la way register garayna ba certificate balaayo ilmaas ma qaban malaho. 45 days ala si 45 days ki goorma qofki inuu ka ba certificate soo goos ku xaray kara mesh. This impossible. Soo mesh waxay u baahan tahay in la sensitization dadka la gaban maxaa laha Soomaali jawaan geliyo oo ha la wacgeeyo ay maqlaan yaa kwamba arintaas soo socota isoo diyaar galiya. Waa tahay waxaa daawanaysan haweenka kasoo jeeda ismaamulka Wajir ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo dhaliilsanaa qaabka diiwaangelinta waxa loo yaqaano huduma number. Nambarkaasi oo ah tirakoobka tirada dadka deegaanada iyo ismaamulada Kenya oo dhan, kaas oo wax ka tiri doona habqaybsiga dhaqaalaha deegaanada iyo weliba mashruucyada gobolka loogu talagalay, oo qiyaasi doona tirada dadku inta ay la-eg tahay iyo mashruucyada loogu talagalay deegaanka in laga fuliyo xagga dhaqaalaha. Warbixinadaasi goosgooska waxaa inoo soo diray wariyahayaga magaalada Wajir, Siyaad Ismaaciil. Aad ayuu umahadsantahay Siyaad oo barnaamijka hargalka nagala qaybgalay.